ان aniga waxa lagu xukumay sanadii 8 bilood saaxiibka Yusuf waxa lagu xukumay sanadii 8 bilood inantina waxa lagu xukumay 9 bilood inta soo boodba inana ku riday wiilkii kale isagoo maqan isagoo laba xidhin laakiin waa la xukumay taa lagu xukumay waxa lagu xukumay sanadii 8 bilood waxaan ku dhimcay suuq American oo wana dhagxiyeen haafadii ilaa iyo hadda inta soo baxay haafad baan ku jiray madax kula jiray marka kulli hablaha Soomaaliyeed meel baan ka dhacnay muqaalkana aan ku raali gelinaynaa kulli deena Soomaaliyeed ma wanaagsana in kaariyon la saaro ama social media lagu baahiyo khalad dhalinyaro nimo ka yimi buu ahaa marka raali gelin baan ka bixinaynaa laba bilood uu ka horayay ahayd markii xabsiga loo taxaabay Cabdullaahi Aadan Cabdi Qayraan iyo sidoo kale Yuusuf Xaybaro oo ka mid ah dhalinyarada magaalada Cirigaab ee xarunta gobolka Sanaag waxaana lagu xukumay nin walba sanad iyo 8 bilood oo xabsi ah xabsigaasi oo ay ku mutaysteen muuqaal ay ku baahiyeen aalada loo yaqaano TikTok hadaba galabta ayaanu kula kulanay gudaha hotel Cadami ee magaalada Cirigaabo Qayraan iyo sidoo kale Yuusuf Xaybaro oo xurriyadoodii dib u helay bal Qayraan ugu horeen ku soo dhawow MMTV waxaad baraha bulshada ku baahiseen waliba aalada loo yaqaano TikTok muuqaal aad gabad kaariyoon ku wadaan bal arintan nooga warran say u dhacday aad iyo aad baan mahadsantahay warsame MMTV naad baan ugu mahadcelinaya muuqaalka galab galba ka mid ah ayaan waxaan ku baahinay baraha bulshada muuqaalka kaariyoonka kaariyoonkana waxaan saarnay gabadh Soomaaliyeed marka kulli hablaha Soomaaliyeed meel baan ka dhacnay muuqaalkana aan ku raali gelinaynaa kulli deena Soomaaliyeed ma wanaagsana in kaariyoon la saaro ama social media lagu baahiyo khalad dhalinyaro nimo ka yimi buu ahaa marka raali gelin baan ka bixinaynaa taasoo maalin maalmaha ka mid ah nagu dhacday anagoo muuqaal duubnayno team TikTokers ah ayay galab galba ka mid ah nagu soo dhacday inaan muuqaalka duubno anagaan ka fiirsan muuqaalka aad baahiseen ee aalada TikTok ku baahiseen adiga iyo wiilkan iyo gabadh ma ogtahay in milgihii iyo maamuuskii haweenka Soomaaliyeed lahaayeen aad dhulka la gasheen markii hore ma ogeyn laakiin dib aan ku ogeyn markii la idin xukumay ee la idin xiray ba ogaatiin ha Qayraan oo haweenku way na dhaleen way noo dhaxeen way noo dhalan doonaan bal arinta galabta haweenkii ma ka raali gelinaysaa aad iyo aad galabta waxa leenahay kulli habluhu waa sharaf iyo karaami leeyihiin dee way nala dhasheen way na dhaleen markasta dee waxaan adduunka ku joognaa waa dumar sooma waa hooyo iyo walaal makaarin gaar raali gelin baan ka bixinaynaa khalad dhacay buu ahaa xaliyo qadar dhacay qanaan male Qayraan muuqaalka afar qof ayaad ahaydeen saddex waa ka soo muuqateen mid waxa ahayd gabadha kaariyoonka saarnayd ninka kale Yuusuf iyo adiga bal kuwii kale iyaga ka war horta afar qof baanu ahayn afar qof taanu ahayn aniga waxa lagu xukumay sanadii 8 bilood saaxiibka Yuusuf waxa lagu xukumay sanadii 8 bilood inantina waxa lagu xukumay 9 bilood inta soo boodba inana ku riday wiilkii kale isagoo maqan isagoo laba xidhin laakiin waa la xukumay taa lagu xukumay waxa lagu xukumay sanadii 8 bilood muddo lixdan cishaa waxa ku jirteen xabsiga maxaa kala kulanteen wallahi horta waxaan ku sii nahay xabsiga magaalada Cirigaabo horta waxaan kula fanaa xabsigu waa xabsi wanaagsan rag horta way isku arkaysaa waa rag isku baranaysaa oo dee raggii magaalada ba jeelkaasi ku jiree markaan muddo lixdan cishaa ayaan ku jirnay sanadii 8 bilood oo waan ku xukunayn maalin farxad leh ayaan soo baxnay oo yidhiin miyey soo gelayso 16kii bisha shanaad ayaan soo baxnay marka xabsiga kulli rag baan isku soo baranay dee ragna waa kii soo jaba kulli jaalka waa aragmo badan ayaan ku soo qaadanay maadaama aan barkula dhalinyaro ahayn dib ma ugu noqonaysaan muuqaalka aad hore u baahiseen ama muuqaalada la midka ah kulli muuqaal wax nagaga imanayaan way kowna waa yahay Qayraan oo maxaad fariin u dilaysaa dhalinyarada dhigaaga ah ee isticmaasha aaladda TikTok isla markaana siyaabo kala duwan oo isticmaasha dhalinyarada kulli barta TikTok taa waxa isugu timaada dhalinyaro badan waxa leenahay kulli dee waa aragtaan wax badan way iga yimaadeen marka kulli wixii dantiinu inuu jirto ama dee wax wax xalaal ah inuu kala soo bixino dadkii inta badan TikTok ay ka shaqeeyaan social media oo lacag ay kala soo baxaan lacagtaadana waxa wanaagsan inaad xalaashid waa wax xalaal kaaga soo baxaan marka waxa leenahay kulli wixii wax nagaga imanayaan dadyo dhalinyarnahay inuu iska deyn wixii xaq wanaagsan kulli wax kasteen ka raacno sanadii 8 bilood baa la idinku xukumay oo maxay tahay lixdan cishaa jeelka ku jirteen bal markaa iminka soo baxdeen xurriyadiin dib u hesheen saameyn nooc maaba bulshadiin kaga timi wallahi saameyn wey banaga timi hablii Soomaaliyeed oo dhan waxaan ku dhimcay suuq American oo wana dhagxiyeen haafadii ilaa iyo hadda inta soo baxay haafad baan ku jiray madax kula jiray raali gelinno ka bixinaya iyo dhamaan hablaha Soomaaliyeed waa yahay xabsi baad ku soo mutaysatay muuqaalka noocaas ayaa aalada TikTok ku baahiseen bal dib miyaad muuqaalo noocaas u baahinay
dib lagama yaabo inaan u baahino waayo hablaha iyagu sharaf bay naga mudan yihiin cis iyo karaami naga mudan yihiin muuqaalkaasuna waa naga dhacay khaladna waa dhacay marka waxaan leenahay hablaha iyaga Soomaaliyeed boqol gelo qalanta waaniga oo ah warsame kaafi cabdirashiid aadan maqal iyo muuqaal baahiyaha MM Somali TV magaalada Cirigaabo ee xarunta gobolka Sanaag National Electronics waa hoyga agabka elektroniga National Electronics waa dooqa dadweynaha wixii faahfaahin dheeraada kala xiriir telefoonada shaashada ka muuqda